maanta si official ah waxa uu bilaabanayaa shaqadii dhismaha laamiga dhexmara magaalada Buurtille oo ah 3 kilometer iyo 600 meter. Runtii wuxuuna sidaan horay wax badan ugu sheegnay waxa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacab weynaha iyo gudiga horumarinta oo runtii hawshan asagu holdo masuul ka ah shacab weynaha iyo ganacsatada laamiga ku soo jeedana waxaan horeyna ugu sheegnay haddana u sheegaynaa in ay baneeyaan laamiga inta laga shaqeynayo cabirka uu ku fadhiyo si shaqada uu kambanigu u guto laamaha amniga waxaan u faraynaa in cid kasta oo maaragtay carqalad ku ah ama shaqada hor istaagta sida maaragtay dadka wadada diiday in maaragtay laga shaqeeyo inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Buurtille dhammaanteed dadaal badan baa ka muuqda, aad iyo aad dadka aad bay ugu heelayihiin hawshan ka qabashadeeda. Waxaanu leenahay dhammaanteen uho ka qaybgala wixii dhaqaalahaya iyo wixii gacanhaya iyo wixii garashahaya iyo wixii talahayaba dhammaantood inay kaga qaybgalaan baan rajaynaynaa si dhammaantood ah. Waxaan kaloo leenahay jaaliyadaha dibadda Puntland, gaar ahaan Buurtille iyo samafalayaasha Soomaaliyeed oo dhanba inay kasoo qaybgalaan wada. Ilaahay idamka Allahayna u aqbal, tii si fudud u dhammaata Allahayna u ka dhigo, tii u horreysay inay noqon kuwo badan oo ka dambeeya aynu qabanno baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay idamka kuwo badan oo ka dambeeya inaynu qabanno baynu Ilaahay weydiisanaynaa.